ganacsade Cabdirisaaq Axmed Xasan Janaale oo ka mid ah ganacsatada magaalada Burco ayaa maanta dafuray hotel cusub oo casri ah oo noqon doona mid u khaas ah cuntada. Hotelkan oo laga helayo adeegyo badan oo casri ah ayaa noqonaya mid ka mid ah horumarka ganacsi ee muddooyinka u dambeeyay uu soo kordhiyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ganacsade Cabdirisaaq Janaale oo munaasabad kooban u sameeyay dafurka hotelkan cusub ee magaciisu yahay Janaale Hotel ayaa sharaxaad waafiya ka bixiyay qaabka uu shaqeynayo hotelkan iyo sidoo kale adeegyada uu ka kooban yahay. Waxaana ka mid ah hadalladii hotelka Ilaahay khayrkiisa ay siiyay dhalinyarada reer Burco, akhyaarta reer Burco ayaan u furay Ilaahay hotel barakeysan oo dalkiisa iyo dadkiisa oo barakeysan. Ilaahay dhamaan ha naga wada dhiga anaga iyo ehelada qaraab, hadii Ilaahay ilaahdo ummadda Islaamku wax ka wada cunto. Halkan adeeg u qaabilsan wax ka mid ah cuntooyinka hotelada qaaliga ay biyaan ayuu isagu cuntadaas danta dadka u raqaysa buu iibinayaa, sida cuntooyinka qaaliga oo kale qof walba baahidiisa ka helayo, cuntooyinka safaariga kaluunada oo kala gadisan, cuntooyinka casriga hilib geelada tamac hab casriya loo sameynayo insha allah. Saasaan u dheelkan ugu rajo weyna haddii Ilaahay yiraahdo mustaqbalka. Dhanka kale, qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco ayaa iyaguna dhankooda soo dhaweeyay hotelkani cusub, ma baaryay ganacsadaha hotelkani soo kordhiyay. walaalkeena sida wanaagsan inoogu soo dhaweeyey martiqaadkan, waxaan uga baryaynaa hotelka in Ilaahay ka dhigo mid dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay hotelka inuu mid dadka si wanaagsan u soo dhaweeyo, bulshaduna si wanaagsan ula shaqeyso hotelka, sida innagaba lanoo shafeey laynooga martiqaaday. U mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala jalla jalaaluhu, marka labaadna garanaysa martiqaadka naloo martiqaadayna oo garanaysa ka mahadcelinaynaa insha allahu tacaala. walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala nimcada Ilaahay na siiyay marka hore waynu ku shukrinaa oo shukri badan la nimaadnaa. dheelkana waa u ducaynayna Ilaahay subxaanahu watacaala inuu noqdo garanaysa mid Ilaahay ku garta oo dadka Ilaahay ku garta caawitaanka Ilaahay subxaanahu watacaala, maalka ka soo baxo miduu ku xajo iyo miduu masaajidda ku dhiso iyo miduu masaakiinta siiyo inuu Ilaahay ka siiyo ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu ducaynayna insha allahu tacaala. qof kastana wuxuu doonaya wanaagsan baan ugu ducaynaa insha allahu tacaala. Maxamed Sultan, telefishinka caalamiga Aerial TV, Burco.